قدوميها حفيزك امتحاناتك غرانك جمهوريه سوماليلاند مدن داود احمد فارح ايا فرينو دراي ارديدا مالنت سبت دا او فريسون دونتا امتحاناتك شهاديغا قدوميوه وحا والدين توغو باقي اني ارديدودا كيلاليان اني سو قاطان موبيلدا si aanu imtixaanadkaasi u noqono mid ay qishaan wana kan gudoomiyaha oo amuraas ka hadlaya mid kale aad kala dardaarmaya waxa wax qariiba ee saydaan kuna inoogu soo dhax dhoonta waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku dira waa bahal kale ila smartphone-ka waa bahalka bahalka hadaa iska deysaan waan hubaa arday waliba uu gudbaya een waxa uu yaqaanuna ku gudbaya waliba laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi waa wax cadaalad darradu aabo koow ka yahay waxa weeye arday aan waxba soo akhriyay ardaygii soo indhamadoobaday boo isdhaafinaya ardaygii dayarta ahaa ee goonba kareen kan ee laambada wax ku akhrisanayay iyo ninkii dibira dhaca u sitay chat room iyo balaay iyo warar iyo wuxuuba u sitay ayaa maas iyo isdhaafinaya marka ardayga waxaanu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oo la moobil lagaga qaadin horta intaynu u qeylayna waa taa nin wali waxa rabnaa qalinka inuu wuxuu yaqaano ku qoro waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro waan idin sheegnaa wixii walba laba qalin soo qaado hadduu mid kaa go'o laba qalin oo biirooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado hadduu mid kaa dhammaado ka kale ayaad samaynaysaa wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafo oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha waa idiin soo ducaynaya iyo diyaar garow fiican 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka marka ina si eerley habeenka hore inaad u seexatid hadduu ilaahay idmo salaada subax markaad tukatid ed qur-aankaaga soo akhrisa adkaartii soo akhriso kaalay adigoo degan.